waan u hambalyeynaynaa waana ku bogaadinaynaa guud ahaan gobolka banaadir iyo dowladda hoose muqdisho gaar ahaan guddoomiyaha gobolka duqo magaalada dhiso dalkaaga mashruucan waa mashruuc bilow ah waana run waa xaqiiqada dalkeenna annagoo dhisma naga sugaya markaan annaga wax qabsanno yaa muxuu ahay dadkuna adduunyaduna inay kaalmayn kartaa waa hubaa guddoomiyaadu wuxuu yihi waa dhismaha qalabayntu waa dhimantahay waa hubaa berri marka dhismaha la bilaabo oo maanta dhagax dhignaahay dadkii qalabayn lahaa inay imaan doonaan dhihi doonaan annaga qalabka keenayna annaga keenayna qarashkaas mudan madaxweyne mudan Ali Mar Weyn dowladda hoose ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir intaba iyo bulsho weynta Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaanba dusha ayaan u ridanay inay Soomaali dalkeeda dhisato mashruuca Fiisha Gverno lagu dayactirayna waxaan u magac dirnay dalkaaga dhiso inaan isku tashanno oo aan cid kale ku tashan Ilaahay ka suko cid kale aanan ku tashanno oo aan isku tashanno marka maalgeliyaha mashruucan waa dowladda hoose ee Muqdisho waxay kaashanaysaa shacabka Soomaaliyeed dowladda dhexe dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan mashruucan inay garab istaagaan fikirkan qof ma aha muungaab ma aha xasan sheekh ma aha qof kale ma aha qof ma aha waa barnaamij waa fikir waa talo dadkana waxa ka dhexeeya waa fikirka fikirka ah inaan dalkeenna dib u dhisanno annaga oon xooggeenna iyo xoolaheenna iyo aqoonteenna aan ku dhisannahay waa fikir aad iyo aad qiyam u leh oo macno leh marka fikirkaasaan codsanayaa meel kasto ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibadda waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed fikirkaas ha taageeraano gaar ahaan qurba joogta Soomaaliyeed oo meel kasta joogta waxaan ugu baaqayaa in ay muxuu ahaay ay wax ku bixiyaan oo talada ay ka qayb qaataan muxuu ahaay arrintaas guddoomiyaha gobolkana ay toos ula soo xiriiraan guddoomiyaha gobolkana inuu sameeyo si kasta oo dadkaasi uga qayb qaadan karaan barnaamijkan inay uga qayb qaataan haddii alla yiraa Thank you.